وزير كوينكا وسارة دوح برشدة ايا حرقة كتشري وجيكا كوباد الضيع تيركا دوكسيكا فارح وماري مقالة دهر قيسا وحانا الضيع تيركا مبلادن كسميي قار كميدا ارديدي كلا ديوانا دوكسيكا فارح وماركا بحضاي يدونا سيدو كلاي مناسبة دنكا سوقيب قلين ارديدي كلا ديوانا دوكسيكا فارح وماركا بحضاي سنة دي كون سقال بقرية سقالي اللحدن كيلا لبدي كوني لبدي وغورينا الكاسي وحدا لك لدوان كتشيدي مسؤولين تيك لدوان ايكاسو غيب كلي مناسبة دني غيب كتاهاي مسروعة هالكن اي ارديدو دي بقسو عليان اي اغالا اسكسو عليان اي كو قليان اي كو طي اعتران كو ساردهان انتي نقوها جبتي سيدة انو قادن نيبا نو قدوني ان شاء الله سيدة قو ناكسن او صبح دونتا وحان دير اتشين يا مستقبل وناكسن ان لسيحو اتشيو او يكو دي شمودن وطهاي اردي فربادن يوم موادنين فربادن إنه يسكولي دي كون نغضان قوف ولبقيت كبيري كرايا وبيرو مسؤولية دي كسو قيب غادتي يا انت كقيب غادتنا وعلي ميسانك حسنات كرايا دي كدرو كرام وحبضان بيقبصدان وحنا نعم ميسانا إماركي دوكسيقان تاريخ دي سيلا يغشي كيي دا إن لبين تي سومال لان هاقان كبحضي راقا ما انت مدحضا يا راقي مدحضا سواء هانجري يا كوا هادا يا كوا نقندوانا عبايني هل كانوا بدا يهين guusha halkan lama wadale maanta waxa iska leh marka koowaad iyo marka labaadba ardaydii xusuusatay ee xustay ee garatay inay iskoolkoodii dib ugu noqdaan oo calaalaqal soo eegan sidoo weeyahay kooda kulanay waxa kale oo ilaahay mahadiya ardaydii dugsiga faarax umar ee waqtigii hore ka baxday in ay dugsigii faarax umar dib wax u galiyeen dayactirka quruxda badan ee lagu sameeyay dugsiga ay maanta iyagu hormood ka yihiin ardayda iskuulkoodii wax ku soo celiyay runtii taariikhda galeysa waa arrin aad iyo aad u muhiim ah aadan waan ugu mahadnaqaynaa sidoo kale iskuulo kale laga shaqeeyay way jiraan gacan libaax sidaasoo kale ahaayeen iskuulka 26 Juun sidaasoo kale ahaayeen laakiin kan wuxuu dheer yahay run makaynu ku wada hadallo waxaan maray ardaydii COPSD waxaan halkaas ka hadlay Saad Maxamed Qowdhon oo ka hadlay afka ardaydii kala duwanaa ee ka baxday dugsiga Faarax Umar ee dayactirka ku sameysay tii maanta sharaf bay noo tahay hadaanu hay ardaydii hore iskuulkan ka soo baxday inaannu Ilaahay nagu simo ama cimriga Ilaahay na gaarsiiyo inaannu maanta halkan joogno waxa la yiri waxbarashada seek knowledge ba la yiri even if it's far east hadii cilmiga raadi hadii xitaa China tahay annagu waxaan nahay urur la yiraahdo AFA ardaydii Faarax Umar bay u taagan tahay ururka waxaan ugu talagalay inaan waxbarashada caawino waayo waxbarashadu waa shay aasaasi ah bini'aadamkana wax weyn gaarsiisa si ay arintaas noogu hirgasho oo ardaydii naga dambeysay ee iskuulka Faarax Umar ay uga faa'iideystaan waxaan u sameeyay wax la yiraahdo donation ama WhatsApp groups ilaa imika 400 qof baan ugu jira 4000 ilaa 5000 baan soo ururinay arday muxsiniin bay ahaayeen qolooyin kale oo gruubka iskuulka ka baxdayna way jiraan oo iyaguna na taageeray dawladdu wayna taageertay marka way idinka arkay maanta productionkii waxyaalaha aanu qabanay waxaa ka mid ah galaashyada oo dhan oo marka la dhigay range-ga dibadda iyo gudaha marmarka ka dhulka ka dibadda phase 2-ga iyagana waxaanu rabnaa inaanu qabanno library-ga laboratory-ga inaanu sameyno iyo class la yiraahdo IT room oo class-yada xagga dambe ayaanu iyagana ka dhigaynaa si ay ardayda dambe waxbarashadoodu nooga fudaato taayadii hore iyaguna dhankooda halkaas waxa la kala duwan ka jeediyay xubno kala duwan oo iyagu hore uga baxay dugsiga Faarax Umar ayaa magaca ururka tabarucaadka ee Faarax Umar ama AFO kuwaas oo ah ardaydii ka baxday wixii ka horreeyay 88-kii iskuulka ayaa waxay ku sameeyeen dayactir yar oo kooban dayactirkaasi ayaa waxaan uga dan leenahay dayactirka iskuulka imika lagu sameeyey inaanu furitaan uga dhigno anagoo ku ixtiraamaya wasiir ku xigeen runtii maanaan moogeen in wax loo qabto laakiin dee runtii meer unbay bilaabantaa qoladaas way bilaabantay anna sida la sheegay 20-kii buug ee u horreeyay oo 4 buug oo aan qoray ka mid ah ayaan rabay inaan ku deeqo wixii kale aan qoray way badan yihiin ayagana insha Allah waan ku soo deeqi doonaa dugsi aan library lahayn ama aan lahayn laboratory ama aan lab lahayn dee dugsi maaha eego waqtigii koowaad 96-kii ilaa maanta waxay yihiin madaxda waddanka waxay yihiin dadka yacni adduunka
daafaha kala jooga dadka ugu aqoontiyey waayay aragnimada badan leh oo aan hebel iyo hebel la sheegi karayn marka waa dugsi runtii lagu faani karo oo ku faraxna markasta iskuulka iyo waxbarashadaba in dumarka si gaar ah loo eego kulli ficil baan u yaraa loo hablahan ku badiyay aad iyo aad baan dhammaan dhalinyartii ka soo baxday Faarax Omar ugu mahadcelinayaa inay iskuulkoodii xasuustaan ay wax ku soo celiyaan intan iyo inkan badanna way u baahan yihiin ardaydeennu waxaan nagu baaqayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda xilalka golayaasha arrimaha dastuurka waxay ku hawlan tahay oo aan dhalinyarta gaarsiinaa barashada dastuurka ee wadaniyadda maanta qodobkan aynu haynaa wadaniyaddii buu tilmaamayaa farxad gaarna way tahay shalay inaan arday halkan ka ahaa maanta aanu xilibaana inaan maanta halkan joogo aad baan ugu faraxsanahay runaantii hadal badan ma rabo inaan idhaahdo waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardaydii qurbajooga ahayd iyo qulqulchooga ahayd ee runtii iskuulka aadka u caawiyey dhismahan quruxda badanna ka sameeyey waxaan leeyahay iskuulkan tacab badan baa galay waanu la xisaabtamaynaa ardayda noo joogta sida maxamed cabdilaahi iyo mar kasta way soo kormeeri doonaan sida imika loo sameeyey iyo shay kasta halkiisa inuu ahaado wax ku sii kordhay quruxa maynaana waxba ka dhinmin idoo gabagabadii munaasabadana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qayb qaatay dayactirka dugsiga Faarax Omar Cismaan Axmed Cismaan Saab TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.